وان isbitaalka xogga dalka Soomaaliyeed markii ugu horeysay lagu qalay dhaawac xagga madaxa ah oo maskaxda ah oo la qalay oo firir badan iyo bir badan laga soo saaray walaalka u dhintay u dhaawacmay sharafta iyo karaamada dalka iyo dadka iyo diinta sidii loo soo celiyay in xoogaa dhiiga loo shubaahay waxaan u maleynayaa inay arrin aad iyo aad u fiican tahay مدحونها جمهورية الصومالية حسن شيخ محمود أو كدولية دردرقلين تقرشها هرتبين تأولى حكومة دا أيام أنت شرق الدومية شركة قولها وسيرة دا حكومة دا الصومالية كاس أو تضبات كيبا مر أي سعر كان حبنها قولها وسيرة دا وحنا لغو صوب بندقي قولها لغا قاري دقال كردن كاكوح دا الشباب إكا سعون إيا قيبا بدن أو كترسان قودها دالكا بلس مدحونها جمهورية الصومالية حسن شيخ محمود ayaa golaha wasiirada uga warbixiyay halganka uu hoggaaminayo ee ka dhanka kooxda al-shabaab kana soconaya guud ahaan dalka waxa uu sheegay in haatan meel wanaagsan uu marayo isla markaana ay haatan ku dhawdahay gabagabo isagoo ku boogaadiyay shacabka Soomaaliyeed garab istaaga ay u muujinayaan ciidamada qalabka sida oo sida nafurnimada leh ay ula dagaalamayaan ururka al-shabaab sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa golaha ku dhiirigeliyay dadaalada ay ku bixinayaan dib u dhiska dalka horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha dhammaystirka xeerarka muhiimka u ah dowlad dhiska iyo guud ahaan horumarka guud ee dalka ka soconaya dhinaca kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu weheliyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka qayb galay ololaha dhiigga loogu shubayo ciidamada qalabka sida ee dagaalka kula jira ururka al-shabaab kaasi oo dhiiggeeda loo dhigayo ciidamada xoogga dalka ee waxyeeladu ay ka soo gaaraan dagaalada ay kula jiraan ururka al-shabaab مدحوين حسن شيخ ايا شعب كا صوماليات كا اصدي ان اي ايغانا كالنتو دا كا قاتان اسلام مركانا دي قودا يدا قالهو دا اي اوهران عيدا مدحو قد دالكا اي دقالكا ادا كولجرا اوركا الشباب بسم الله الحمد لله صلاة السلام على رسول الله داد كا صوماليات ملك سو اي جوغان وحان ربا انان كو ورط اوهان بالي قولا وزير دا حكومة دا فدرال كا صوماليا ومانتا دمانتو دا اوغد دا قاي ان اي ديك وبحيان جيسياشا ودعوما هلجن كدبو حرينت الدلكا غرا وزيرو وما سيين تلابداس اي بلابين قديس اي ايلاد هاي ددك سوماليات ميل كاستو اي جوغان وحان ربا ان ان اشيغو ان ارنتاسي اي تاي واجب قرن او مخان كودا قف كاستو سوماليا واجب كو اه ديغاغا ان اد كو صدقيسته وهاي ورالكا او دنتي او دعوماي شرفت iyo karaamada dalka iyo dadka iyo diinta sidii loo soo celin lahaa dadka Soomaaliyeed ha u istaagaano inay geesiyaashaas siyaan dhiig ninkii naftiisa huray in xoogaa dhiiga loo shubaahay waxaan u maleynaa inay arrin aad iyo aad u fiican tahay dalku waa socdaa dadaalka loogu jiro muxuu ahaa lagu garab istaagaayo geesiyaashan waa ballaaran yahay waxaa dhawaan isbitaalka xoogga dalka Soomaaliyeed markii ugu horeysay lagu qalay dhaawac xagga madaxa ah oo maskaxda ah oo la qalay oo firir badan iyo bir badan laga soo saaray shalay ma jiri jirin inta maanta intaasaa jirto berina in ka sii badan oo ka qurux badan ayaa jiri doonto dowladda Soomaaliya ay la imaan doonto dadka Soomaaliyeed sidaas daraaddeed bangiga dhiigga ha loo dhigo geesiyaasha difaaca qaranka ku maqan dhiig haddii ay soo dhaawacmaan iyo haddii dhib soo gaaro lagu badbaadiyo noloshooda si ay mustaqbalka dambe noo anfacaan ilmuhudana u anfacaan mar kale xukuumaddana waa hambalyeynayaa federaalka Soomaaliya dhammaan dadka Soomaaliyeed xukuumadaha iyo baarlamaanka iyo baarlamaanada dowlad goboleedyada dhammaan waxaan ugu baaqayaa inay dhiig bixiyaan dhiiggaas oo ay ka mid ah qayb ka mid ah dib u xoreynta dalka oo muhiim ah waaye badbaadada geesi Soomaaliyeed aad iyo aad ayay u qiimo badan tahay waa mahadsantihiin dadaalkaasaadno ballan insha allah عبد القادر محمد CBA مقدشو كان هو بريمير ولد لعب ودر صاحب كاغا وغا ادهيغ ميل كاستا كو بخي بيلاشا ودر هانا لاغا سو ديرا ميل والبا كماملو اكون كاغا اي كار كاغا بريمير بانك لسو دغمانتا او كو ماري كون هورمري نولشادا دقاله بريمير ولد